kusimaha wasiirka gudoomiyaha gobolka taliyaasha ciidamada qalabka sida xildhibaanada labada gole guddiga amniga baarlamaanka oo xildhibaanada labada gole qayb ka ama xildhibaanada labada goleba haddii ay ka joogaan guddiga ama ka jooga guddiyadaas saraakiisha iyo sarreeyayaasha ciidamada qalabka sida ee halkan fadhiya saraakiishan xafladan maanta aan halkan ku dhigayna qaybta ka iyaga munaasabadan qaybta kale kooxda bando hegel iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha munaasabadanba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaam kadib maantay qiimo weyn bay inoogu fadhidaa waxaan ku faraxsanahay inaan halkan isugu nimaadno guud ahaan ciidamada qalabka sida saraakiishii hogaaminaysay waxaa halkan fadhiyo lala jooga talihii ciidanka xoogga talihii ciidanka asluubta taliya ku-xigeenka ama kaaliyihii taliyaha ama agaasimaha hay-adan oo sugida sadoonka qaranka agaasimihii guda wasaaradda amnigana ugu fadhiya halmahadan kuma jiro raalli ahow sharaf weyn bay noo tahay maanta inaan halkan isugu nimaadnay innaga oo ka tashanayna ama ka arrinsanayna difaaca dalka iyo sidii aynu isaga kaashan lahayn ama aynu u baraarujin lahayn saraakiisha shaqada ku haysa gacanta sidaynu uga hortegi lahayn cadowga qaybaha kala duwan leh dadkeena dhibaatada baan ku hay runtii waxaan rabaa inaan halkan ka xuso ciidamada qalabka sida guud ahaan wada shaqayntii sanadkii lasoo dhaafay iyo maamulka gobolka banaadirba ay ka lahaayeen shaqadii socotay ee sanadkii dhammaaday ee aan soo dhaafnay inaan saraakiisha iyo guddoomiyaha gobolka intaba aan dhaho waad mahadsan tihiin sidii wanaagsanayd ee loo soo wada shaqeeyey talabixintii wanaagsanayd ee ka imaanaysay mas-uuliyiinta qaranka guddiga amniga baarlamaanka oo runtii talooyinka iyo maaragtay ereybixinta inta badan caasimada iyo gobollada dalka shaqada ka socota nala wadaagayay runtii waxaan leeyahay shaqo fiican baa inoo qabsoontay waxaan rajaynayaa si ay inoogu midho dhasho inay tii iyo tu kale oo ka fiican intaba ay inoo socotaa haddii alla imo aynu labalaabno munaasabadeenna maanta waxay daaran tahay inaynu isxusuusino mas-uuliyadda ciidamada amniga iyo difaaca qaranka oo ciidanka xoogga mas-uuliyadda inaga saaran dadkeenna iyo dalkeenna waxaan rabaa inaan sheego maantay shaqada aynu hayno dadka iyo guud ahaan dalka soomaaliyeed aynu inagu wakiilka ogannahay waxaa la dhihi karaa waxay inoo tahay sadaqo waxay inoo tahay ammaan iyo bogaadin waxaynu helay nasiib inaynu maanta noqonno kuwa u adeegaya shacabka soomaaliyeed waxaan rajaynayaa innagana waxay inaga filanayaan shacabka inay inaga heli doonaan haddii aan la idmo marka runtii aad iyo aad baa u mahadsantihi intaa waxaan rabaa inaan ku daro waxaa inoo bishay sanad cusub sanadkii hore guul bay inoogu dhammaaday sanadkan guushu inoogu bilaabmayna waxaa ka mid ahaa ciyaarihii laga soo gaboobay laga soo gabagaboobay oo runtii aad wada ogeydeen wanaaggii iyo quruxdii ay ku dhammaadeen way jiraan culaysyo iyo dhibaatooyin yaryar oo dadka qaar ka soo gaadhay oo dadkii taageerayaasha ahaa ee u
kusoo daawatay tagay ama taageerayaasha ay kooxaha taageeray ee garoonka yimid dad ka mid ah iyo ciidamadii amniga sugayay qayb ka mid ah oo runtii aan isdhihi karo annaga ka boliis ahaan waxaan noogu culays badnaa ciyaartii ugu dambeysay oo fiinaalka ahayd oo ilaa iyo 35 askari oo ugu jira taliyihii saldhigga degmada warta nabadda ay dhaawac ku noqdeen oo qaarkood ay isbitaalada jiifaan waan u adkaysanaynaa culayska iyo dhaawacyada naga soo gaara shacabka dhexdiisa laakiin waxaan isleeyahay dadkeennu waxay u baahan yihiin wacyigelin waxay u baahan yihiin in ay fahmaan qiimaha ay leeyihiin ciyaaraha iyo isdhexgalka bulshadu inay fahmaan baan ugu baahannahay waxaan samaynay wacyigelin joogta oo maalin kasta oo ciyaari ay dhacayso ama loo madadsan yahay inay taliska ciidanka buliiska ay soo saaraan baaqiyo ay ugu baaqayaan shacabka soomaaliyeed ee u daawasho tagaya ciyaaraha inay isdejiyaan u hoggaansamaan awaamiirta hay-adaha amniga ee ka shaqaynaya ammaanka garoonka runtii inta badan sidii loogu talagalay bay oola shaqeeyeen waana u mahad celinaynaa way iska jirtaa dhallinyaro yaryar oo mar kastaba dhici jirtay oo ayna ahayn ciyaartan keliya markii ciyaarta dadka taageerayaashu inta badan xaroodaan ilmo yaryar oo xaafadaha ka yimid oo dhagax tuur iyo foodo iyo waxaas ka sameeya garoonka bannaankiisa waa iska dhacdaa mar kasta laakiin waan u mahad celinayaa shacabka soomaaliyeed ee degan caasimada guud ahaan kuwa ciyaaraha tagayay iyo intii sugidda amniga nagala qayb qaadatay intaba aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa intaan markaan ka baxo waxaa jira oo xukuumaddu iyo dowladdu ay ansixisay sharcigii ama xeerkii xakamaynta hubka xeerkaas waan ku soo dhiibannay wuu dhaqan galay waan ku shaqaynay way fuliyeen ciidamada ammaanku laakiin waxaa jira duruufo aad u adag oon u baahannahay inaan iska kaashanno oo ay ka mid tahay maanta kulankeennan aynu meesha halkan hadda aynu isugu nimid akadeemiyada inaynu go'aamo aynu ka qaadanno inta dhiman sidaynu u gabagabayn lahayd waxaa ka mid a sharcigani wuxuu leeyahay habraacyo ay ciidamadu ay qaateen oo ay ku fuliyeen habraacyadaas waxaa ka mid a hubka noocyadiisa kala duwan oo ay ka mid yihiin hubka waaweyn ee qoryaha la saa gee baabuurta la saaro qoryaha silsiladala ee BKM-ka qoryaha madaafiicda ama madfaca weyn ee la yidhaahdo RBG-7-ka in laga mamnuuco dhexmarka magaalada iyo cid kasta ama shaqsi kasta oo isu ekeysiinaya ciidamada qalabka sida oo dharkooda wata oo gaadiidka dadweynaha la socdo raacay ama qori ha wato ama yuusan wadanin habraacyadii sharcigaa ku qornaa kaasuu ahaa 90% ciidamadu way fuliyeen meel fiicanna waa maaragtay waa gaarsiinay guulaha waaweyn ee aan isleenahay sanadkii lasoo dhaafay waad gaadheenna sabab waxaa uu ahaa aan isleenahay habraacaas uu ka dhashay xakamaynta hubka ee aan ku dadaalan waxaa iskaashaday ciidamada ammaanka iyo maamulka gobolka banaadir si wada jira u shaqeeya marka halkaas waxaan isleeyahay guul wanaagsan ayaa lagu soo heystay si aan u xoojino waxaan rabaa inaan halkan ka sheego askarta ciidamada qalabka sida ama buliis ha ahaado ama military ha ahaado ama nabadsugid ahaado ama asluub ha ahaado inaan u sheegno maanta sharcigaas cid kasta oo ku xadgudubta tallaabada sharciga waafaqsan in laga qaaday waxaan rabaa inaan dhaho saraakiisha gacanta ku haysa amniga taliyaasha qaybaha iyo taliyaasha guutooyinka caasimadda ka shaqeeya ay ugu horeeyaan in ayna wax gorgortana ayna ka gelin cid kasta oo ku xadgudbaysa amniga caasimadda cid kasta oo ku xadgudbaysa xakamaynta hubka
نظام كي واغو تلقل إلي مريان إلي قبطان قويان قوبت قوبتو لغو تلقل قولوك لغا قابو هدو توتو وتوتها لغا سيو لو أبتريو هدو يهي أسكري صحا وكاكسان إلى مدى ما دام باق لجليه ومدهل سنة عن كسر شغيل لي شرق راس حكمين تهبك وأجه أسكري قاسي إن أجرو شرق حكمين تهبك اللي إلى هذا والله جا ممنوع يا عاصمة إن هبل الله أحمر قدومي محكمة واحدة درجة كوبات وافد يا تليل عيدا تحوك وافد يا تليل عيدا كاسلوب توفد يا كالي هاي انا بسودي ستون القرن كان وافد يا وسير كان يوم دومي دول كان وافد يا يو بدي ابلغ ان اوح سيو شرعي لا سي ونقض الشرعي عن عيدنا كحد قد بينين كحد قد كحد قد بكرين دات كانوا اي نفس الهلام وحان قبا أنيقا إنا وح قرقرتنا إنا اللي قلين أي قد ما تو محكمة أسكري قاس إيا سرقال قاس كوحد قد بيا حكمين كهوكا أم حيثا كوحد قد بيا إنو قال شرطا تاسانا المسوء جيدين يا وحان الجعران لها تريح وقو هل كان ملك سوء إستابا إنو إغراع وكلمة داس سيان وحا كمينو عيدا كينا هوكا وطا إيا مغالا بالأحمرية وحال حكمين يومها قرية وكرية وعدك سوء سوء في سيني سعيد مدى أمني أما توتك لي هوت وقالت تدوينها هل الراعو وعلى قوانيا قرية هوت وقالت تدوينها هل الراعو وعلى قوانيا يوسم وضن وحل إلى قرية هوت وحل وغيره وأسوى الغينة يا مارك مغالا هل أحمر وإلا قطع شرعي أن الهور غيره حبس أن القضاء taas waxaan qabaa ujeedka maanta aan isugu nimid oo taliyaasha ugu casuumay iyo gudiga amniga iyo gudoomiyaha akadeemiyada aan codsaday inaan isugu nimaano waa inaan xakamayno sharcigaasna aynu hirgelino ciidankeennana wacyigelintaas la siiyo loo sheego midka aan ciidamada qalabka ka sida aan ka mid ahayn ee isuekaysiinaya ama askariga ciidamada intuu ka mid ahaan jiray laga rogseeyey ama qorigii la goostay xaafadii la dhex fadhiya ama asagoon qori wada min intuu qolo kalo saaxiibadiisa uu u tegay maaragtay la adeeganayo ama maleesiyaadka ahee magaalada ku dhex jira kaasna inaan tallaabo wada jiraan oo aynu isla ognahay oo ah in la qabto qoriga lagu maxkamadeeyo xabsiga dhehe gaal faraha in la geeyo oon wax wada hadala aan laga gelin asagana waxaan isleeyahay haddaan go'aamadaas aynu isla qaadano oon si wada jira aan u qaadano way nafisayaan dadkeena qodobka kale aan rabo inaan ka hadlo taliya ciidanka xoogga ugu fadhiya inta badan dharka wax lagu geysto dhibaatada lagu geysto ama wax lagu qalqalgeliyo waa dad wata dharka ciidanka xoogga dalka soomaaliya ama askari ka goostay ciidamada ha ahaado ama mid maleesiyaada oo xaafadaha iska dhex jooga ha ahaado wax lagu geystaa inta badan waa dharka ciidanka xoogga waxaan ognahay ciidamada kale xitaa askariga laga hogseeyo ama fakarka ka ah markuu rabo inuu wax sameeyo dharkaasu qaataa si aan u kala saarno marka oo inu ogaano ciidankii saxda ahaa ee ciidanka xoogga dalka ahaa iyo maleesiyaadkan dadka dhibaataynaya siday aynu u kala saarno waxaan codsan lahaa in ciidanka xoogga dalka saraakiisha madaxda ka ah ay ciidanka siiyaan wacyigelin waan ognahay ciidankii dagaalka ku jiraa wuxuu jiraa gobollada dalka ayuu intiisa badan jiraa
talisiyuhu ku leeyahay magaalada oo aan 12 minna aan ahayn inaan u kala saarno ciidanka magaalada degan ee talisiyada kulana saraakiisha madaxda kii inay wacyigelin u sameeyaan oo ay u sheegaan hubkan ay magaalada la aadayaan inuu yahay sharci darro nidaamkaasna laga soo saaray askariga fasaxa iyo sargaalka fasaxa ee magaalada aadaya inuu dhigto qorigiisa xerada inuu dhigto waan ognahay ciidanku xeryo ku filan inuusan lahayn laakiin waxaan rabnaa inaynu wax badbaadino askarigeenna saxba ahaa ee shaqada ku jira iyo askari xumaha wajaxumaynaya ciidanka ciidamada qalabka sidana inaynu gooni u caysanaan oo la dagaalan rabnaa marka waxaan codsan lahaa taliyaxa ka codsanaya ciidankaas talisyada deggan caasimadda ciidanka iyo saraakiisha ku qoran in wacyigelin loo sameeyo loo akhriyo habraacyada u degsan caasimadda in loogu dhex noolaado kow tuuta ha la bixin oo gaari dadweyne ha la raacin labo qori ha qaadanin qorigaaga maqaasiinka ku xarayso dharkaaga dhigo dharkaaga carabiga labiskaaga qurxoon qaado soo danayso u soo laado ciidanka howlgalka ku jira oo howlgallada ku jira oo ka baxaya maaragtay xeryaha ka baxaya dee markaas howlgal bay u socdaan oo xeryihii way shaqadii loogu talagalay bay u socdaan waa culaysa male taas waxaan qabaa in aynu kaga badbaadi karno u ekaha ninka isu ekaysiinaya ciidamada qalabka sida ama ciidanka xoogga dalka isu ekaysiinaya inaynu ku kala sooci karno ayaan qabaa ciidamada ka imaanaya bannaanka oo fasaxa u soo galaya waxaan rabaa hadday suurtagal tahay in loo sameeyo baro magaalada markay soo galaan soo gelayaan ay isugu yimaadaan oo baabuur aan annagu oogu dirno hadday idinku mashquulsan tihiin laga soo qaado xeryahooda meelaha kaydadka hubka ama talisyadooda ay ku yaalaan aan keenno hubkooda loogu xareeyo dharkooda ay dhigtaan fasaxooda ay saaf usoo dhammaystaan marka ay baxayaanna sidoo kale ayadana la sagootiyo taasaan qabaa baabuurta qoryuhu saaran yihiin ee ka imaanaya difaacyada ka imaanaya talii horeyna waan soola ogolaanay haddana waxaan soo jeedin lahaa si ay khalkhal uusan inooga gelin xakamaynta hubka qoryaha saaran baabuurta iyo beeke eemada qoriga ku xidhan baabuurka iyo qoryaha beeke eemada ay ciidanku wataan iyo salanada inay markay soo galaan magaalada ay dhex dhigtaan baabuurtooda intay xeryahooda ka gaadhayaan oo laga furo baabuurta taasna waan ka heshiinay horaan uga heshiinay in la xoojiyana oo haddana sii xoojisaan baan idin xusuusinayaa runtii maantay wada shaqaynta ka dhexaysa ciidamada qaranka horay nooma ayna soo marin laakiin waxaan rabnaa wada shaqaynta aynu inagu leenahay inaan ku darno badbaadada shacabka inaynu ku darno inaynu inagu wada shaqayno dadkiina ay dhintaan oo ay ku dhintaan si macno daraa wax macno inoo sheegayso iyo wax guulan ku gaadhayno midna ma lahaan marka waxaan rajaynayaa inaynu xakamayno wacyigelinna u samayno ciidamada aan madaxda ka nahay inta karaankeenna waynuna kari karnaa waxay ila tahay sargaal walba fadhi buu madax ka yahay fadhiga uu madaxda ka yahay ciidankiisa inuu xakameeyo tiriyo fayliyo wacyigeliyo u sheego habraacyada iyo nidaamka u degsan ee qaranku uu u diyaariyay in caasimadda amnigeeda loo sugo intaa waxaa dheer dhimashada iyo dilka macno darrada ahaa ee ka socda magaalada ama kan ciidamadu geystaan ha noqdo ama midka ay mooryaantu geysata ha noqdo nimanka maaragtay aan hadda ka hadlay ciidamada isu ekaysiinaya waxaan rabaa maantay innaga dil iyo inuu qof naga dhinto oo si macno darraa ugu dhinto khasaaray nagu tahay waxay ila tahay dadkeennu dil way ka soo daaleen culayso fara badan
maaragtay dhibaato ku ah dalka waynu soo marnay laakiin in nin u eg ciidamada qalabka sida oo dharkeenna wata iyo mid tuugna casa oo wixii aan la garanaynin inay maalin walba ay ku dilaan jidadka magaalada ayagoo isu wata dharkii ciidankeenna ayagoo wata waxay nagu tahay sharaf dhac. waxaan leeyahay saraakiisha waxaan farayaa amniga caasimadda gacanta ku haya iyo guud ahaan gobollada dalka inuusan baxsanin qof qof u dilay si sharci darraa. dadka soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa qofkaas wax dilaya qofun baa ag jooga, garoon cidlaa kuma dilaayo. ma aha maanta maalintii la kala cabsanayay ee guryaha laysu soo dabamaraya. sharcigeennuna garsoorkeennuna awood buu leeyahay, ciidamadeennuna awood ay ku xakameeyaan amniga ayay leeyihiin. waxay leeyihiin awood iyo tasiilaad ay dhaqso kugu soo gurman karaan haddii aad la soo xiriirto. qofkaas qabo, haddaadan qaban karin ood lafahaaga oga baqayso, dabagal oo meeshuu galayo soo sheeg oo la xiriir ciidamada amniga haddoo meeshu kugu dhow. waxaad la xiriiri kartaa 991, waxaad la xiriiri kartaa lambarada kale ee gaagaaban ciidamadu leeyihiin, waxaad la xiriiri kartaa fadhiga markaas kugu dhow oo askari ciidamada amniga iyo gobolka banaadir ee waxa la yidhaha maamulkiisu ay joogaan. qabo iyuusan fakanin qofkaas, berina qofkanu dilayaa oo qofkaas walaalka ay dhintay waxa la yidhaahdo lamida. marka taasna waxaan leeyahay, keena oo hor keena maxkamadaha iyo garsoorka ku shaqada leh, wixii qalab sita ee wax dila maxkamadda ciidamada ku soo sima, wixii rayada si kale wax ugu sameeyana maxkamadda rayadka ee shaqada ku leh keena. guud ahaanteen waxaynu waxaan saarannahay badbaadada dadkeenna. maantay waxaynu awoodnaa oo sharafteennu ay ku jirtaa inaan wada shaqayno, u gurmanno dadkeenna aynu intaynu badbaadin karno aynu badbaadinno. waa la dhimanayaa sax, laakiin sababta lagu dhimanayo hadday tahay hub iyo wax wax dila hadday tahay waa intaanu xil saarayn waayo inaynu ka hortagno. haddaynu ka ilduufno markaas ay wax dhacayaan aynu ka daba tagno oo soo qabanno oo aan maxkamadda ku shaqada leh aynu gacanta ka saarno. intaasna waxaan rabaa halkaas inaan kaga gudo. dadka shacabka ay dhibaatadu ay ka soo gaartay ciidamada dhexdooda, waxaan rabaa inaan saraakiisha horteenna fadhida aan u sheego, qof kasta oo dhibaato soo gaadho waa guriga aad ka soo baxday dadkii aad kaga timid oo kale un waay. waxaan rabnaa inaynu la xanuunsanno dadkeenna, aynu la xanuunsanno, guryahooda aan ugu tagno, culayska iyo dhibaatada soo gaadhayna aynu qayb kala qaadano. wixii si sharci darraa ama si aan ku talagal ahayn ciidamada dhexdooda ugu bax, kaba soo qaad, xakamaynta hubkan ku jirta. nin ku xadgudbaya xakamaynta hubka ayaa geystay fal, falkaas uu geystay. waxaan rabnaa si ayna dhibaato ayna dadkeenna u gaarin shacabka in laga fogaado, in loogu jawaabo xabad oy noqoto xalka ugu dambeeya ee ninkaas lagu xalinaayo. sharciga ku xadgudbaya inay xabad noqoto ma rabo. hadday noqoto xabad, waxaa dhacaya dadkii inay dhintaan, aan waxba galabsanin, iska ganacsanaya xaafadooda, iska joogaya, wax iska baranaya, caruurteenni iyo waalidkeenni iyo culimmadeenni ahaa. adiguna waxaad caysanaysay nin waajib uu kaa saarnaa, ninki wuu nool yahay, waxba ma gaarin. dadkii shacabka ahaa ee u adeegaysay ee waxaan ujuudiga aad u bixinaysay way dhinteen, khasaara ku jirta. adu markaas
ma aha inuu qof naga dhinto oo u dhinto falkan fulintiisa inuu qof u dhinto qofkii aanu adeegayn ahaa ma aha waxaan rabaa inaan ka codsado wax la yidhaahdo taliyaasha falku markuu saas u dhaco guddoomiye maxkamaddana waa joogaa hadda maalin weyt unaga soo diiday saraakiisha falkaasi markuu saa u dhaco oo sababteeda uu leeyahay nin ku xadgudbaya fulinta ama xakamaynta hubka ama xeerkii dowladdu ay dejisay ku xadgudbaya sababteed uu dilkaasi u dhacay waxaan ka codsanayaa waan soo jeedinayaa hadday suurtagalda in diyada qofka dhintay loogu la saaro ama lagu xukumo ninkaas sharcidarada waxa la yidhaahdo hubka ama maaragtay waxa la yidhaahdo jabinayay xeerkii iyo sharcigii loo dejiyey sababteedana lahaa inay xabad dhacdo nool ee weli soconaya in la saaraan rabaa ayaan qabaa aniga magta oo lagu xukumo oo lagu ciqaabo hadalku waan badiyey raalliga ahaada waa hadafkii aynu u nimid maanta halkan unbaan ka hadlayaa wada shaqaynta hay-adaha amniga iyo maamulka gobolka banaadir waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo sidaan hadaay u sheegay guulihii aynu sheeganaynay aynu sanadkii aan soo dhaafnay aan gaarnay waxaan ku gaarnay kalsooni iyo wada shaqayn bay hadday ka baxdo meeshaas oo jasiiradihii uu madaxweyneheennu uu ku mahmaahayay ee ahayd jasiirado yaryar baa ka dilaacsan hay-adaha amniga iyo dowladda iyo maaragtay dhexdooda oo qolo walba in yarbay meel ku haysataa ee soo baabi'inay hadday inagu soo laabtaan meeshii baynu ku laabanaynaa waxaan codsanayaa jasiiradahaas inayna nagu soo laaban wada shaqaynta saraakiisha shaqada ku jirta culaysyada ay soo gudbinayaan ee na soo gaadhaya talisyadu inay wax ka qabtaan waxaan rabaa inaan halkan ka sheego ciidamada qabalka sida ay waajibaadyo kala gaaray leeyihiin haddana waajibaad guud